الحمد لله قهر فوق عباده وبعد دخلتي هرتا waxaa loo jawaabaa dadka as leedahay wax ku tumaysa loo jawaabo anuu waan ka xumahay in soo sikeysade ay wareeskeenu yahay laakiin barkhad inaan u jawaabo anigu aan jawaab siiyo ninkaas niniga geeyo jawaabtiisa midna ma hawayso hal mid baan ku sheegay anuu waan qarinay waxa weeye ninka maanta aad leedahay isaga shalay buu ayuu ka hadlay hadaladiisi inkastoo dad badan soo direen waan dhegaystay hadaladiisi waan dhegaystay هذا اللي سمعك خصوصاً واحد كم إذا إنه يري حرارة تونيك هاي دينا إنا إنا يكسو أكتبه برخط معناه حرارة لين تروح يكسو أو يسوي مسي سي وحكو سوي قبر حرارة قبر نصه يعني معناه تور محل يروح كهذا لي دول النمذة دول قات كي يتشلع أي هالك هير كم مرة سين وحوي وحي دون الله الله ولي تي بس يموت قط قال ضروري كي دول تسي موت adiga miyuu wacan tahay ama miyuu kula wanaagsan tahay in xildhibaan adigu aad midiyaha si public aad ugu jawaabtid welibana qadaf iyo dhaleecayn weyn aad u jeedisid anigu haddaan hal hamir madaxweynaha dadka caynkaas oo kale dalka ma joogeen mana hadle imikuna ku celinay barkhad waa midna barkhad waa ceeb dalka ceeb ku tahay barkhad maanta inuu gudoomiye sharci noqdo inuu xildhibaan noqdo dalka fagaaxa ku tahay waxay maalintii maalintu dembi horta laba dembi uu ninkani galay dembi ilaahay buu ka galay waxayd ka ilaahay uu ka galay in halka lagu xukumay haydo qolada maanta xilkayno haya kursigno fadhida inay rajmiyaan bay ahayd dembi uu galay in maanta isaga inuu hadlo maanta barkhaday inuu nin gooj cadda ka sheekeeyo ciidan ka sheekeeyo maanta ma haynde waa darajada la islama gaadhintay dembigu ilaahay ka galay marka hore dayn la waafajiyay sharciyada islaamka la waafajiyay waxba ku tigaali maayo wali ceebtiisu waa asturay saxanka dembi labaad buu ka galo qaar kuu ka galay ninka labadaa dembi galay ee kii ilaahay galay ee kan dalka ka galay wax wey basaaska ee maanta jabuuti 10 jeer tagaya ee xogta u qaadaya sirta u qaadaya ee jabuuti maanta halkan maanta ugu nacawleynaya ugu sheekeynaya war daninkaas koo la eegta ma haynta laakiin waxa weeyaan hadday dowladda saa yeeshay barkhad inuu xishooda hayd hadday dowladda ku xishootay inuu xishooda hayd oo danin ficil soo sameeyay wax shiba wax shi wakiil nabiga adeerkii dilay waxa ay dugsi soo dagtay markii la yiri ka nabigu uu yeeray ninka halo yeeray waliba muslimo islaanimadka lagu loo soo bandhigay waa ka ilaahay quraankiisa ku sheegay wax shi oran doono waladiina la yadcuuna ma allahi ilaahan aakhar wala yaznuuna wama yafcal dalika yalqa athaam yudaaf lahu alcadaab yawm alqiyaamah wa yakhlud fihi muhaan samihi ayad isagoo marka wuxuu la yaabay islaanimadkan lagu yeeray wax la dhana wax la dambiye sameeyay ayaa nabi maxamed soo dhaweysanaysa waxay barkhay isagu waxaa soo dembiyey ilaahay inaan ka galay dalkaana ka galay deynu ilaa man taaba oo aaman oo camil camal saalax bahayd inuu iska toobad keenay iska fadhiyay waa dad nin ka sheekeeya maanta ma u ahayn barkhad waxa weeyaan golo wakiila iyo gooj caday iyo ciidan ba halkan ku jabay iyo madaxweyne iyo war maanta si asluubiyata macalin inuu isnaba haysto weyn laakiin maanta halkaynu ka hadlo barkhad aad baan ka xumahay waana siyaasi ummadu waxay isweydiinaysaa afkan aad ku hadlaysaa ma afka xukuumadda maafki waxa weeye afi aduu aad ka kwaadaysaa uudna horaad u sheegtay waxa weeyaan laga soo eriyay haatan xukuumadii waxaad barahaaga bulshada ku baahaysay inaad kalamba baxdeen xisbiga kulmiye waa hadalkii dhexay afkan aad ku hadlaysaa ay bulshada ka warsugaysaa afku yahay horta afkan anigu afka ugu yaalaan kan ku hadlaya xukuumadna kuma hadlo ku xisbiga kuma hadlo waxaase ku sheegaya inuu qaran maayo muuse afar kaalin mise shan kaalin buu ku jiraa shanta kaalmood muuse ku jira waxa weeye garyaqaanka ninka loo yaqaano mise mandela halkuu cero ugu jiro ninka loo yaqaano mubaarak aar halkuu ugu jiro cero ugu jiro ninka la yidhaha axmed khaliifa halkuu cero ugu jiro ninka la yidhaahda guruuji halkuu cero ugu jiro ninka la yidhaha muxuu ahaa curay halkuu ugu jiro halka nimankaas ugu jira ama muuse horta keligii ugu jira marka nin adeerkii difaacayo maa tahay adeer ukaadi anu waxba qarsan maayo mid baan ku sheegaya siday nimankaas hadday aqoon ku difaacayaan aqoon baan ku difaacaya haddii aqoonta halkaa la dhigayana waan dhigaa anugu afka ku hadla luqadoodana kula hadlaa waxba yaan la qaribsan yaa la odhan ninkan af nicoy ku hadlaya tan leedahay xukuumad iyo xukuumadna kuma jiro xisbina kuma jiro anugu midbase ku sheegaya aniga yaan la qaribsan yaan la odhan afka ku hadlaya waa af nicoy shalayna waa hadalku ku hadlayay xukuumad kama mid aha xisbi kama mid aha war afkay ku hadlayaan iyo afka adiga lagu soo dhiibay eryada lagu soo dhiibay lagu dhe ku soo dhe afkaasaan ku hadlaya kaasi waxa weeyaan hadda adkaysan karsan adkaysta waan lahay anugu